Wala sekalian ah. Bam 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 bam. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa in salam ya dhamaan. Hadalku waan iska bilaabanaya insha Allah ta'ala dadku gadaal ka fiirsadaan inta soo gashayna waa mahadsantahay. Hadalkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay warbixin yar iyo hadal yar oo aan u jeedinayo dhammaan deegaanka Puntland, dadka degan Puntland. Insha Allah ta'ala iyo baaqa ugu horeeya oo insha Allah ta'ala aan halkan baaq nabadeyn uga jeedin doono ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummada ku dhibaataysan dagaalada iyo xasuuqa hor leh ee waddankeena kasoo cusboonaaday insha Allah ta'ala. Marka number one, horta Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad, waa intaanan arinta Puntland gelin, Soomaali weyn waxaan u jeedinayaa walaalayaal, baaq baan u jeedinayaa nabadeed. Waxa ayaan dara ah runtii, oo wax laga xumaada ah oo wax laga calool xumaada ah. Laba program baan rabay inaan ka kala dhigo dagaaladan maaragtay hadda nagu soo cusboonaaday. Waxaan rabay inaan uga hadlo si gaar ah, laakiin runtii damiirka isiin waayey dhibaato iyadoo jirto inaan maaragtay aan hadal kale keliya iska bilaabo. Marka insha Allah saasaan ugu horumariyay arrinta Puntland, ummadda Soomaaliyeed ee ku dagaalamaysa gobollada dhexe, walaalayaal meel walba ay yihiin, Hiiraan iyo gobollada dhexe Galgaduud, ummadda ku dagaalamaysa oo Soomaaliyeed, waxaan u baaqayaa baaq nabadeed. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waqtigan hadda joogno oo rajadeena nabadgelyada iyo soo noqoshadii dowladda iyo nidaamkii dowladda. Runtii aanu aad u rajaynaynay dadka shacabka Soomaaliyeed inay kusoo noqdaan dagaal iyo dhibaato iyo dhiig hor leh, runtii wax laga tiiraanyooda weeye xaqiiqatan. Waan ku salaamayaa walaalo dhidiroo, waa ku salaamayaa inaadeer dhammaan inta soo gashana waa salaamayaa walaalayaal. Marka arrinta Puntland oon raba inaan ka hadlo, runtii uma gelayo baaqa nabadeed baa runtii damiirku ii diiday inaan walaalayaal anoon baaq nabadeen jeedin ama tacsiyeyn jeedin. Aad baan uga xumahay dagaaladan cusub ee burburka ee kusoo siyaaday waddanka. Runtii waxyaabo badan baan rabay inaan mar dhan ka hadlo, program dhan oo aan lahaa warheed maxay ahayd toonay. Maanta aad baan uga xumahay positionka ummadda Soomaaliyeed inuu dagaal hor leh salaan sare sagalaan sana amina cali gure inaadeer salaan sare. Marka walaalayaal, inuu nagu soo cusboonaado runtii waa wax aan aad uga niyad jabay. Waana ka digayo, waa ka digayo, waa ka digayo, waa ka hadlayo. Haddee Soomaalay waan ka hadlay, Soomaalay waan ka hadlay, war waxaan ka hadlay anigu waxbaan dhaliilayaa horta dhihimayo, oo waan ka xishoonayaa inaan iraahdo dowladdan dhaliilayaa runtii. Laakiin waan ka hadlayo, waxaan iri war shukaanta dowladda ama bilowgii dowladda nabadaynta arrimaha gudaha ee siyaasadda. Maantana waanu aragnaa runtii in aan maaragtay weli ay fari kama qodno faanoole. Marka halkaasaan uga harayaa program dhan baan ka samaynaya, waan ka tacsiyanaynayaa, waan ka xumahay, waan ka gubanayaa. Runtii dad baan markaa hadlayay waxay ilaahayeen hindiyay maxaad dowladda intaa u leedahay, maa dowladdu ha noolaata keliya tiraahdid. Dadkaasoo waxaan u malaynayaa maanta indhaa idiin furmay, waxay aan ka hadlana waad fahmi doontaan. Xasan Khaliif soo dhowow inaadeer macaane. Marka runtii waxaan ka hadlayay intaan lahaa war waqtiga hanaga gelinina dibadda, war arrimaha dibadda iyo safarada naga joojiya, war dadkayaga hal heshiisiiyo, war gudaha siyaasadiisa baabaasane ha la dhiso, war dib heshiisiin ha loo sameeyo. Isaaq Cabdiraxmaan soo dhowow inaadeer macaane. War maxay ahayd toonay dib heshiisiin dadka ha loo sameeyo, war ummadda ha loo gurmado, war walaalayaal raxraxdan iyo mingiska nagu degano beenta aan iska dayno, war waddan burbursan baanu ahayn, war dib heshiisiin baanu u baahannahay, war siyaasadeena gudaha in la dhisaan u baahannahay. Axmed Deeq soo dhowow inaadeer macaane. War heshiisiin baanu u baahannahay, war dowladdooy waxa weeye lambar koowaad intaad ka boodaad lambar ten u booday. Iyaamihii aan baaqa jeedinayay dad baa talow waxay islahaayeen talow Hinda, maxay negatifka u sheegaysaa? Boqol jeer baan idin sheegay dowladda waan taageersanahay, qaranimada waa taageersanahay, hoggaanka iyo inay wax hagaagaan waa rabaa. Laakiin runtii sida wax loo bilaabay
ayaan walaalayaal aad iyo aad iyo aad u saluugsanahay. Mana qarinayo fiilinkayga inaan qariyo ma aha, waxaan saluugsanahay. waxa weeye meeshii la rabay maxamed ilkacase soo dhowow in adeer, meeshii la rabay in laga bilaabo alif ayaa albakhra loo booday, kan ka digayana waa taa. maanta marka iga raalli ahaada walaalayaal, sibaan salaan sare Faadume indhayare in adeer macaan salaan sare soo dhowow warsandiini dadka dhan ma salaami kara sahre sheekh Yuuni soo dhowaada. walaalayaal maalinta caa idin lahaa war alif yaan laga boodin oo albakhra loo boodin, waxaan diidanaa burburka dadka sokeeyaha ah oo aan la heshiisiin, oo boogta ummadda sokeeyaha ah aan waqti la gelin, ee hadba meel loo safrayo, hadba meel loo safrayo. Maxamed Faarax waa ku salaama walaal macaane, oo hadba meel loo safrayo, hadba meel la aadayay, ma ahayn inaan dowladda dhaliilayo. xaqiiqatan ilaah baan ku dhaartay, waan idin dhaaranayaa, daacad baan ahay. waxaan rabay in meesha saxda ah wax laga bilaabo, saxda haddii laga leexdana khalad baa yimaada. waan ogahay aamina dowladda loogu dan leeyahay in adeer waan la socda ajantaha guud, qof siyaasadda fahansan baan ahay, laakiin waxaa la rabay dowladdu inaysan fokuska saarin oo waqtiga ku dhumin kuwa waddanka burburinaya ee mucaaradka ah, inaysan fokuska saarin oo waqtiga nooga dhumina. waxaa la rabay dowladdu inay waqtiga geliso oo dhexda u xirato siday ummadda u dhexgeli lahayd oo siyaasadda gudaha ay uga shaqayn lahayd. marka waxa weeyaan dowladdii siyaasadii gudaha ayaa walaalo maanta dhabarka aan uga jabnay, wakaa maanta waddankayagii dagaal ka bilowday. ma rabay inaan niyad jab iyo ummadda inaan geliyo, laakiin waxbaa ii muuqday wixiina maanta way joogaan. marka arrinta Puntland baan maanta ka hadlayaa, ma doonayo inaan ku sii dheeraado, program dhan baan ka samaynayaa. hooyaday baan weli la joogaa, magaaladaydii kuma noqon, waan iscelin waayey. program dhan baan ka samaynayaa, waan ka tacsiyadaynayaa. marka baaq baan dirayaa dowladda, baaq baan u dirayaa ummadda guudna, baaq baan u dirayaa. baaqaasi waxa weeyaan walaalayaal, dadka ha loo gurmado, gurmad degdeg ah oo nabadgelyo ha loo sameeyo, xabad joojinna ha loo sameeyo. walaalayaalow macaanayaalow, dadka u dhow dhow degaanka kulli Hiiraana dagaal baa ka socda, ee Galmudugna dhexdeeda dagaal baa ka socda. waxa markaa dariska la ah waxa weeyaan waa Puntland baa la ah. baaqa aan maanta u diraya reer Puntland waxay yihiin walaalayaal, waad mahadsan tihiin gurmadkii quruxda badnaa aad samayseen sool marka uu ka dhacay dagaaladu ay ka dhaceen oo kalaha loo gurmado. walaalaha soomaaliyeed oo meesha ku dagaalamaya, dhiiggaaha la joojiyo. ma doonaynan dhiig soomaaliyeed, ma doonaynan dhibaato soomaaliyeed, ma doonaynan dhabarjab horle, ma doonayno. insha allah tacaala waan gelayaa aamina Puntland arrinteedan maanta usoo galay, laakiin runtii dee anoo arrin guud ka hadlaya, dhibkan inaan ka hadlaa xoogaa damiirku isiiyey. marka insha allah gurmad baan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa u gurmada dadka, u gurmada boqorka maaragtay boqol Burhaan. waxaan u dirayaa fariin baan halkan uga dirayaa walaalaha soomaaliyeed, ummadda soomaaliyeed ee meesha ku dagaalamaysa walaalayaal, inta cuqayda reer Galmudug, odayaasha reer Galmudug, culimaa udinka Galmudug, cuqayda reer Hiiraan, culimaa udinka reer Hiiraan, reer Puntland, dowladdeenna dhexo sharafta leh, walaalayaal gurmad degdega ummadda ha loo sameeyo, xabad joojin iyo dhiig joojin ha la sameeyo. intaasaan idinka baxayaa Soomaaliya, anigu wixii horaan idin la hadlay waxaan u gelayaa Puntland baan u gelayaa maanta insha allah tacaala, oo aan rabaa inaan ka hadlo doorashooyinkeeda iyo amuuraheeda. faa'iisa ladan abaayo hooyo way fiican tahay, wayna jirantaa, wayna fiican tahay, alxamdulilah, aad baa u mahadsantahay. marka waxaa dhaca reer Puntland, waxaan ugu baaqayaa kolleyba reer Puntland, waxaan idin leeyahay doorashadiinni way soo dhowdahay, waa waqti dhow. waxaan idin baryaa ka haray mar horena waan ka hadlay hadda ka hor, inkastoo aysan doorashadan ahayn, laakiin arrimaha aan maanta idin kala hadlayo dhan horey baan uga hadlay. waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, doorashada nidaamkeeda ha la ilaaliyo, lambar kow nabadgelyadana ha la ilaaliyo. nimanka kan doorashada u tartamaya ee waxaan idiri kolleyba lacagaha la ordaya oo lacagaha ku bixinaya ummadda doorashooyinkeeda ayaan rabaa maanta inaan la hadlo kii ku soo baxaba. waxaan idiin sheegayaan kolleyba nin lacag bixinaya, anigu runtaan idiin sheegayaa, nin lacag bixinaya lacag buu raadinayaa,
نين لعاق بحينا يا او انو وحكوما لعاقو بحينا يا دبعان لعاق برادينا يا حقيقة تاليني شيقيا كاس صوتك وحي ربان بحر راديا وحا سار ربتين با وحكو حلا بدلا نين والبا او صو ماركت افر تاسانو او حكومة دا او صو ترتما وحو بلان قادا انو سماين دونا قف اي عط انو شعبيا بدلا او قارسين دونا قف اي عط si ay sinaanta iyo cadaaladda ay u socoto gaasba ugu dambeeyay oo naga ballan qaaday inuu sameeyo qof iyo cod waad aragtaan oo hadda anagu aan wali nalo sameyn baa doorashadii kala nagu timid waqtigeeduna dhamaaday ma doonayo wax negatif inaan ka hadlo iyo inaan qof mucaarado laakiin xaqiiqadan idin sheegayaa shacabka reer budlaan baa la hadlayaa shacabka reer budlaan baa la hadlayaa waxba durbaana ha tumanina waxba waxaan ku iri hadba mid kiish lacaga wata intuu idin yimaado yuusan idin dhihin war ii soo baxo aniga itaageer oo maxay ahayd anaa xagga ka soo jeeda anaa xagga ka soo jeeda anaa halkan ka dhashay anaa ixigtaa gurbaanada ha qaadanina ummadda waxa weeyaan hays dhex marinina waxa miiska saaran waxaan ku iri cabdisalaam jaldalmaan soo dhowow soo dhowow suldaanka soomaaliyeed aad baan kuu salaamayaa dhalinyarada soomaaliyeed salaan saraan kuu dirayaa walaale waxaan idiin sheegayaa walaalayaal reer budlaanow waxaad caadaysateen dad waxaad tihiin horta damida waan idinku ammaanayaayo dad nabadeed baa tihiin oo wax walba lagu sameeyay iska liqa laakiin mid baan idinka digayaa waqti baa socda meesha tan budlaan la leeyaho dagaanka kan budlaan la leeyaho ummaddu waa wada leedahay ummad badan baana ku nool qabiilo badan baa ku nool waxaa ku baaba'san oo ku dulman martaan runta idiin sheega waxa weeyaan runta markaan idiin sheega waxa weeyaan waa dhallinyaradu dhallinyaradu jaanis kuma haysato dhallinyaradu waxa weeyaan maalinta nimanka boorsaweynta ah ay u tartamayaan ay u tartamayaan maxay aheetoon madaxtinimada ayay dhallinyaraduna boorsooyinkaasay daba yaacdaa oo ay runtii mararka qaarkood waan ka qiiroodaa lebelka dadka dhallinyarada oo soomaali guud markaan fiiriyo lebelka ay dhallinyaradu taagan tahay runtii waxa weeyaan waxa lagu cayaaraya mustaqbilkooda oo beenta loo sheegayo mustaqbilkooda oo lagu farda kacsanayo waa dhallinyarada soomaaliyeed qaar baa jaamacada loo diray oo jaamacada ka soo baxay warsan diini hooyo waa fiican tahay qalbiyay waa fiican tahay warsan warsame mi amise warsan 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 abaay hooyo waa fiican tahay ilaha ku karaameeyo waxa weeyaan runta markaan idiin sheego waxa meeshaa ku dhagran oo ku dulman oo waxaan ku iri la maalinba nin daba ordaya waa dhallinyarada meeshaa degan weeye dadkii soo nin kasta markuu soo galayana wuxuu ballan qaadaa nin iyo cod baan dadka gaarsiinaya xisbiyaan samaynaya war wax la sameeyey weli ma aragteen runtaan idin sheegayaa ee waddan kale ha laga iskoolo guud nin dhisay ma jiraa waan usoo noqonayaa dekadahan iyo waxaan sistemkooda iyo nidaamkooda aan la fahansanayn oo laga dhigay suuqyada bacdlayaasho magaalo walba iyo tuulo walba la rabay in dekad laga furo adduunka kama jirto taa waan usoo noqonayaa oo qabyaalada degadahan lagu tartamayo qabiilba meeshuu degan yahay in degad laga sameeyo ayaa lagu tartamaya degadi maxay tahay noloshii hoose oo gurundiga ahayd oo aas-aaska ahayd oo mujtamaca ayaa loo baahan yahay in kor loo soo qaado reer budlaan maaha inaan idin leeyahay waxma qabsan wax waad qabsateen laakiin xaqiiqatan markaan idin sheego danihii guud ee dhallinyarada iyo danihii guud oo shacbigu meesha waa ku baaba'san yihiin meesha nabadgelya waa jirtaa waa la nool yahay dadka biilal baa loo soo diraa qaarna waa xoogsadaan laakiin runtaan idin sheegayaa mustaqbalka hoose oo ummadda hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay intaba way ku baaba'san yihiin meeshu yaan dooranaynaa marka yaa loo baahan yahay ninka aad u baahantihiin waa nin noocee ah ma ninba ninka intuu ka lacag badan yahay aad u baahan tihiinoo aad daba ordaysaanoo birina xoogaagiisa markuu xukuumadda ku bixiyo xoogaagiinuu qaadanayaa ninna lacag iskama bixinaya xaqiiqdaan idiin sheegaya aniguba haddaan lacag maanta haysto oo aan doorasho ku bixiyo midaan qaataan rabaa doorasho waxaa la rabaa xalaale waa laydinka waayo odayaashi waa lala hadlay cuqaydi waa lala hadlay waan ku salaamay maxamed cismaan inaadeen macaane cuqaydi waa lala hadlay
odayaashi waa lala hadlay war joojiya la yiri corruptionka war lacagaha kan aan la kala cararaysaan joojiya war doorashada tan aad ka dhigteen ganacsiga joojiya war labaatanka ninay ordayso oo nin walba boorsada lacagta awato joojiya waa diideen reer budlaano idinkuna raalli baad ku noqoteen qaar baa ku faanaya oo waxaan ku yiri okiyaalayaal iyo sidii filimaanti kaboyga ahaa waxaan ku yiri dhallinyaro iyo gabdho okiyaalo loo geliyey iyo wiilal okiyaalayaal loo geliyey baa intaa soo safteen baa waxaa tiraahdeen waaba lagu faanayaa ninba nin intuu ka maaragtay lacag bixin badan yahay waa lagu faanayaa war lacagtaasi biri dabada waxay ku wadataa inaad adigu xuquuqdaada weydid adigaa xuquuqdaada waayaya boorsooyinka lacagta ninka markuu uu ku faaruqiyo inuu madaxweynenimo helo wuxuu ka buuxsanayaa waxa weeye tii adiga wax lagugu qaban lahaa marka anigu kolley hadda arrintii waa dhacdo waqti yar baa helay haray waqti yar baa haray waqtigaa yaroo haray marka baaqa aan u jeedinayaa shacabka reer budlaan waxay tahay walaalayaal ma haysataan maalin walba idinkoo burooyin iyo waxaan ku iri jirooyin iyo caafimaad darro idin hayso baa waxaad aadaan maleysiya oo waxaad aadaan indiya oo waxaad aadaan maxay ahayd hadba meel adduunka etoobiya oo maxaa diiday nimanka kan kala cararaya oo sanad walba uu nin intuu kursiga noo soo koro oo uu leeyahay waxbaan u qabanayaa maxaa diiday walaalayaal bal fiiriya waddanka anigu aan deganayay hadda inkastoo aanan joogin sweden baa la dhahaa scandinavianka waddamada ugu dhaqaalaha badan buu ku jiraa hal meel baa degadaha iyo meelaha ay wax ku soo xirtaan ay kaga taalaa gotenberg baa la dhaha anagu iyo tobori baan dhahnaa lakiin gotenberg baa la yidhaahdaa stockholm waxa ku yaala meelo yaryaroo doomaha maaragtay dalxiiska iyo ayo ay ka baxaan laakiin degada ugu weyn waddanka gotenberg bay ku taala ama iyo tobori annagu sidaan u naqaano okay maxaa keenay budlaano walaalayaal intaa isu jirta boosaaso iyo gaalkacyo iyo eyl iyo garacad iyo dhulka intaa isu jira inuu mid walba yiraahdo runtaan idin sheegay anu waxba idinma qarinayo qabyaalad bay idinka tahay sababtu waxay tahay degada ugu weyn budlaan boosaasay ku taalay iyadii ma dayactirno oo baahiyihii u laga rabay uma dhammaystirna anigaa dukaan ku lahaan jiro maraan halkan ka guuray ganacsata ahaan jiray doonyo yaryaroo dubay laga keeno ayaa kusoo xirta keliya markab kuma soo xiran karo markaad leedihiin walaalayaal meel walba iyo magaalo walba dekad baa laga samaynayaa dekadaha adduunweynaha waaba laga cararaayo hal meel baa laysugu geeyaa oo maraakiibta bulushinkooda iyo suntooda iyo waxooda ayaa magaalooyinkii iyo dadkii laga fogeeyaa walaalayaal meeya dadkii wax bartay waa maxay istaraatiiji nimaxumadan iyo waxa kan dekadaha kan meel walba la yiri sida dukaankii ha laga dhiso garacad ha laga dhiso boosaaso ha laga dhiso eyl kuwa xitaa eyl hadal hayaan maqlayay haye ma waysan reer budlaanow degada budlaan intaad xoogsataan oo aad hagaagsataan oo aad ka samaysataan meel maraakiibta kusoo xiran karto oo aad iska daysaan qunjuraafkan hoose waxba idinma qarinaye waxba idinma qarinayo anigu budlaandays baan ahay anigu waxaan ahay maxamuud saleebaan ciise maxamuud baan ahay mana aan ogolin siyaasadda ay maxamuud saleebaanku ay ka wadaan budlaan waa xaqdara weeye feer ma aha runtaan idiin sheegayaa maxaa diiday in dekada boosaaso la xoojiyo in la xoojiyo oo meel maraakiibta kusoo xirata laga dhigo baahiyihii loo baahnaa loo dhammaystiro degaankaas halkaa meel lagu ekeeyo meesha laga dhisayo garacad iyo eyl iyo dekadaha laga dhisayana walaalayaal oo bulishinka iyo sunta shacabka lasoo dhexgelinayana walaalayaal maxaa diiday in isbitaallo waaweyn iskoollo waaweyn jaamacado waaweyn oo kuwaalati leh in waddanka loo dhiso maxaa diiday ii sheega bal ii sheega sababtu waxay tahay tii boosaaso oo qabyo ah baa haw la yiri oo waxa la yiri waxaa la dhisayaa mid kale mid kalena waa la hadalhayaayo waxa la yiri mustaqbalkana eyl waa la dhisayaa war adduun weynaha aad aragteen waddamada waaweyn oo aad aragteen hal meel baa dekadahooda ku yaallaan hal meel bay kasoo xirtaan inta kale alaabta waxaa kasoo qaada looriyaal iyo baabuur iyo waxaasaa kasoo daadguraya adduunka istaraatiiji ma waxay idinka tahay marka hawshaa waxay idinka tahay reer budlaano waxay idinka tahay qabiil walba iyo laf yarba meeshii ay degto baa waxaa lagu dartamaya annagana dekad hanaloo sameeyo war degada maxaa lagu tiro badana budlaan halkaa degadoo lahabeeyaa ku filane maxaa idinka khaldan dadakan 24 saac indiya dhakhtarka u aadaya
oo brooyinka iyo dhibaatada iyo Malaysia iyo Ethiopia dhakhaatiirta u aadaya maxaa dhakhaatiir caalami ah iyo isbitaalo caalami ah iyo walaalayaal maxay aheeto iskoolo caalami ah maxaa loogu sameyn waayey baahiyaha warshada maxaa loo sameyn waayey 24 saac dadka reer Puntland baan la hadlayaa Soomaaliya oo dhan baa arrintaa qabta laakiin maanta sheekadu Puntland bay ku socotaa 24 saac Jayna iyo Brazil iyo waxaan ku iri meel baas baa waxa la idinka keenaa bariis dhacay cunto dhacday saliid dhacday buskud dhacay ummadii brooyin bay u baabaceen caafimaad daray u baabaceen meesha aad meel walba oo yar dekedda ka dhisaysaan walaalayaal warshado intaa dhulkiina beerataan warshado cuntada idiin sameeya oo idiin hagaajiya oo warshad bariis leh oo warshad caana leh oo warshad sokor leh oo waxaa le maad ka dhisataan maxaa idinka khaldan warbal garacad iyo boosaaso intay isu jiraan baahida iishe garacad ee dekedda boosaaso iyadoo joogta garacad dekedda looga baahan yahay walaalayaal iishe baahida ayadoo boosaaso joogta ee looga baahan yahay ii sheeg adduun weyna dhan oo isku xiran oo intaasoo qaaradood intaasoo waddanka kooban ayaa hal meel wax uga soo degaan walaalayaal hal la joojiyo hal la joojiyo waxaan idin iri walaalayaal aqoon xumada iyo qabyaaladda tan dadka intay gashay sida xun u gashay anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland meel walbo ay joogaan waa isku dad waa dad Soomaaliyeed waa dad walaala ah qabiilo badan bay ka samaysan yihiin anigu waxaan qabaa fikrad ahaan dekedda boosaaso in la quweeyo baahidii iyo agabkii u baahneyd loo dhammaystiro waddankana dekeddaasaa ku filan dhaqaalaha kale ee meelaha kale la gelinayana baahida shacabka ha lagu dhammaystiro shacabku walaalayaan caafimaad ma haystaan iskuullo xunxun oo brivada ayaa jira iskuullo dowladood oo fiican ma haystaan waxaan ku iri maxay aheyd warshada ma haystaan walaalayaal adduunku siduu u nool yahay intaa fahantaan dad waxbartaa kolleyba idinku jiree hinda calidaan maanta hadlaysaa cilmi idinku siyaadin mayso laakiin wax un baan adduunka ka arkay waxaad samaynaysaan baahiyaha ay shacabku u baahan yihiin u dhammaystira dekedaha kan xunxunku aad moodo dukaamada habar walba dukaan meel ay ka furan jirto oo kaleo intaa isku dadayateen meel walba ay leedihiin dekad baan ka dhisayna ummadda sun iyo bolution iyo waxaan ku iri maraakiibta suntooda iyo olyadooda ha ku dilininoo ummadda cudurro iyo brooyin ha usii siyaadinine dekeddaasaa nagu filane walaalayaalow taanoo dhammaystira waa kow kolleyba mida waaba aasaasateenoo hadda ilayba maqli mayo kuwaaba la dhisaya laakiin nimanka doorashada u tartamaya ninka usoo baxa meeshaasaan la hadlayaa maanta meesha hadda ninka kusoo baxo reer Puntland waxaad ogaataan wiil ba gabar baa waxay soo qortay degada boosaaso horjooga gaas hadda waxa weeyaan walaalayaal waxbaan idiin sheegayaa ninka maanta idinkaan de shacabkan la hadlaya anigu waxa weeye dee gaas hogaamiye hadda waddanka hogaaminaya wey mana doonayo inaan kirati saareeyo aan aflagaadeeyo wuuna tagayaayo waqtigiisi wuu dhammaaday waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeysu iyo kan lasii wada hadday doorasho hor la taagan tahay waan idiin degayaa ee hadda ka taxadara shacabka reer Puntland gabadhaadu hadday xanuunsato Malaysiyaad u qaadaysaa miiska soo saar oo ku doodo waxa tiraahdaa war anigu cisbitaal baan u baahanahay war anigu dhakhaatiir kuwaalatila u baahanahay war waddanku warshaduu u baahan yahay deegaanku warshaduu u baahan yahay may fahanteen 100 dekadood oo 4 magaalo oo isku dhagan oo meel walba dekad laga taagay sidii dukaankii wax macquula oo madaxa galaya ma aha walaalayaa adduunkana kama jirto markii la fiiriyo kilomitrka ay isu jiraan magaalooyinkaasi oo meel walba dekad laga sameynayo waxa weeye aqoon dadka waxaa ku taliya dad aqoon iyo cilmi leh midna ma ah laakiin waan ogoo waxaad u samaynaysaan qabyaalad baad u samaynaysaan sababta waxa la yiri reer runtaan idiin sheegayaayo maxamuud saleh baan la yiraahdo anigu aan ka dhashay oo imtixaana dadkii lagu imtixaamay mid walba wuxuu leeyahay aniga dekad hala ii dhiso okay ka gudub sheekada shacabka reer Puntland waxa idiin sheegaya ninka aad doorateen waa inuu noqdaa nin aan la xisaabtami kartaan waxba gurbaana beena ha tumanina ninka sanad markuu haysta meesha aan idiin samaynin maxay aheeto xisbiyo brito waxa weeye dad baa xaq darad tirsanaya qabiilaan waxba loo ogolayn runtaan idiin sheegaya reer Puntland waa waray war qabiilaan waxba la siin
وردد بان لو اقولين محي اهيتو اني بدلان حكومان ورب وحبا استبا اردية ورقبيل كان انيقو عان كاتنشي رونتان ادين شيغي ياي اولي رادا محمود صليبان وحوه يحق بد باي كاتنجي مدحويني مدي اسمان عمر عيس اسمان عمر عيس اسمان عمر عيس ورياب بنيي وحاس اوه ديغانك دادك كنولا امد ديغانك كنولا او كالي waxa la rabay maxamuud saleeban inay xishoodaan oo markaan ay dhahaan war anagu maba isa soo sharaxayno haqiiqatan saas la rabay inay dhahaan anagu ismaba soo sharaxayne umadaas kaleeto wixii iska soo sharaxaya anaguna waa taageeraynaayo saas la rabay laakiin ma aydin yeelin reer boorso weyne oo kiyaalayaal bayba hadda ku darsadeen sida filimaanti boorsooyin baa lala kala cararaya lacag baa lala kala cararaya waxaan idin iri walaalayaan ninkii meesha ku soo baxow ninkii meesha ku soo baxow shacabka wax qabad bay u baahan yihiin aerobor baa la dhisay jid baa la dhisay aerobor aerobor iyo jid waa wax wanaagsan shacabkii gunaanadkiisii baa baabacsan isbitaalla dhisa warshada dhisa iskoolla dhisa waxbarasho dadka siiya middeeda kaleeto corruptionka ha lala dagaalamo warnimanka kan anigu waan ogahay kuwa batorinaayo oo ordaayo oo badan baan aqaanaa waa kuwii dowlad walba ku soo jiray oo wax soo cuni jiray nimankii baa joogsanaynoo hadda waxaan ku iri nin walba oo musharaxa ereboorkay u taagan yihiin iyagoo aamoodo iyo malbacdigii inay taagan yihiinoo nin walba waa la soo dhaweynaya nin walba wuxuu raadinayaa biri wasiir iyo miiska wax uu ka hoos dhiibo shacabka ha loo shaqeeyo anigu wax daacada ilaahay baa garanaya waxa khayrka ugu jiraana ummadda ilaahay uga rajeynaya shacabka budlaan baa eedale anigu nimankaas la dooranayo wallaahi ma eedaynaya shacabka ayaa khaldan shacabkow ninkii wixii aad u baahnaydeen idin siin waaya walaalayaal nooga baxday madaxtooyada sanad walba ma waxaad rabtaan afar sano walbaba nin intuu been idiin sheego inuu idin yiraahdo anigu waxaasaan idiin qabanaya waxaasaan idiin qabanaya waxaasaan idiin qabanaya waxna idiinma qabto doorashada kalaa idinku imaanaysa berina idinkiibaa barxaddii garow wataagan oo soo dhaweynaya kuwii kale marka shacabka ayaa isduudsiyey soomaaliya oo dhanna dhibta haysata waxa weeyaan khaladka ugu weyn waa shacabka iyagaa waxay isku duudsinayaan xuquuqdoodii iyagoo nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi iyo nin maaragtay iyagoo dhahaya hebel baa aniga maaragtay ila dhashay ama hebel baa aniga i ah ayuway waxay ku baabi'inayaan xuquuqdoodii oo dhan may fahanteen waa runtaa cumar xaaji dadka afrikaankao dhan wanaagu ma galo waa dadka yiri toban maga afar magaalo isku dhagan baan afar degadood ka furaynaa war ma dukaan ma war ma bacadlayaalba war waa maxay wareerkaani muxuu yahay ma bacadlayaalba waa maxay dekadaha tirada badan leh bariis dhacay baa la idiin keenaa oo caag laga sameeyey war waxaan ku iri saliid dhacday baa la idiin keena war maxaa u samaysan weydeen warshada maxaa u samaysan weydeen nin aan maxamuud saleebaan ahayn kursiga looma ogola gabar baa soo qortay ashmiina nin aan maxamuud saleebaan bay maxamuud saleebaanka ma dadka iyagu ka gabar baa waxay tiri maxamuud saleebaan nima ahayn kursiga looma ogola waa khalad kolleyba adigu waxaad ugu dal leedahay hadda maaragtay fikradaha dad baa aaminsan maxamuud saleeman anaa ah waana ku ceebaynaya wayna ku ceebaysan yihiin hagbadda ay xirteen runtaan kuu sheegaya hagbadda ay xirteen cumar iyo ciisii cismaan cumar iyo ciisii cismaan cumar iyo ciisii cismaan war shame on you baan idin leeyahay war ummadda siiya isbays war ummadda ka fariista war dadku degaanka idinla degan yihiin nin baa waxaa lalahaa anugu ma aqaan sababta garowu inuu ka khudbeeyo loo diiday waay loogu diidayaa garowu inuu ka khudbeeyo garowa waa magaalo madaxdii puntland meesha mar haddii magaalo madax lagu tilmaamo mar haddii magaalo madax lagu tilmaamo waxa weeyaan ujeedadeedu waxa weeye ummadda dhan bay u dhexaysaa runtii baan idiin sheegaya xaqiiqatan baan idiin sheegaya anigu lama hadlayo dadka dee iska aaminsan waxyaabaha khaladka ummadda guud ee maskaxdoodu shaqaynaysaan la hadlayaa kursiga waxa weeyaan anigu maba isa soo sharxeen haddaan maxamuud saleeban ahay waan ka xishan lahaa waxaan dhihi lahaa war maraykan bal dadkaa kale ummaddaa kale walaalaha iyo tolkiyo ila degan ninkii rabaha iska soo sharaxo annaguna taageera inaan ahaano ayay xaqiiqadu ku qurux badnayd laakiin ma aan samayn ay hob in la samayn doono xisbiyo ninkan hadda guguulaysan doono xisbiyo uu sameeyo kabacdina sayna maxamed jaamca waa ku salaamay abaayi macaan kabacdina shacabka loo samayn doono doorasho xora
si ay u dhamaadaan waxa kan qabyaalada nin walba uu leeyahay nin baa maaragtay iga badsaday mid baadsad bursi waxaan ku iri waxa kalena leeyahay inay naga dhammaadaan oo xisbiyo iyo fikir laysku raaco loo sameeyo runtaan idiin sheegay labada sano ugu horeeya ninka reer budlaano hadduu baahidiina kaamili waayo anigu waxaan qabaa madaxtooyada ha laga saaro waa saa xaqiiqad weeyaan walaalayaal doorashada marka waxaan idiin digayaa cumar maxamuud iyo cismaan maxamuud baa meeshan xaaraan ku haysta si haddii loo fiiriyo hebaaq waa run cumar iyo ciise iyo cismaan way iska tahay laakiin si haddii loo fiiriyo runtii anugu waan dhaliilayaa waana ka dhashay waan dhaliilayaa mana qurux badna laakiin waxaan iyaga keligood loo dhaliili karin hadda kuwii dooranayana waa kuwa aan hadda anigu iyaga u muducayo kuwa aan u muducayo aan cumar iyo ciise iyo cismaan ahayn baa iyagii dooranaya see la yeelayaa marka ya see la yeelayaa marka meesha tan ile xisbiya layskuma doortee niman baarlamaan la yiraahdo 60 ka gooban baa wax doortee maxamuud saleebaanna ma wada ehe iyagii baa lagu intixaamoo dooranaye hadhowna dhahaya maxamuud saleebaan baa nafti noo keena anugu arrinkaana ma fahmin ajantahaasna waa ajanta aanan fahmi waaye runtii waa ku dooranaya hadhowna waa ku eedaynayaabaa meeshaa la yiraahdaa ka gudub nin walba iyo qabiil walba iyo nin walba oo uu yahay oo meeshaa kusoo guulaysto u maaragtay dadka shacabka ah dhallinyarada siiya jaaniskooda war wasiiradan waxaan la yaabanahay walaalayaalo nimankan boorso weynta ahi hadhow waxay dooranayaan 10 kale oo nin oo boorso weyna oo wasiira ah oo qurbaha ka wada yimid war waxaasi maxaqda aawa dhallinyaradii waddanka ku dhex jirtay oo waddanka wax ku baratay oo dhallinyarada ahayd oo la rabay in xuquuqda la siiyo oo xitaa hadday madaxweynenimo ay waayaan madaxweynenimo hadday waayaan in wasiiro laga dhigo oo agaasimayaal laga dhigo oo wasiiro ku-xigeen laga dhigo walaalayaal nin caadila oo waxa loo baahan yahay arrintaa ka hadlo laakiin arrintaa waxaa mas-uul ka ah oon eedeeda saaraya oo wax walba oo lagu sameeya raalli ku ah waa shacbiga meel walbana waxa istuujiyaya oo dhibaatada ka wada waa shacbiga reer budlaano waxaan marka idinku baaqayaa lambar 1 horta waxaad ku ammaanantiin weligiin amniga waa ilaalin jirteen waxaan rajaynayaa marakan haatana in amniga la xoojiyo oo nin walba oo meeshaa kusoo guuleysta wuxuu rababa ha ahaado meeshaa nin walba oo ku guuleysta insha allah sidaanu idinka baranay oo caadadu idin ahaan jirta si sharaf leh oo gobonimo leh oo aan istiijiid lahayn oo nabadgelyadu ay sugan tahay in nabadgelyo loogula wada wareego ninka meeshaa ku guuleystana inaad la xisaabtantaan iskuullada kula xisaabtantaan jidadka kula xisaabtantaan waxaan ku iri dhallinyarada boosaska dhallinyarada aad kula xisaabtantaan baan ilaahay ka rajaynayaa waxaan la hadlayaa wax yar marka nimanka la yiraahdo odayaasha cuqaydaan la hadlayaa reer budlaan 66 dhibaan baa aamina maxaa tiri 60 doorata waa beentood reer keliya wax dooran maayaan waa sax waye anagu maxaan hadda maxamuud saleemaanka aan ka dhasha ku eedaynayaa inti kalebaa dooranaysa marka dee walaalayaal ma garanayo jaalla suleybaan waan ku salaamay walaal macaane maxaa lagu eedaynayaa maxamuud saleemaanku maayagaa isdooranaya idinka dadka kalaa dooranaya 66-daasaa dooranaysa marka sida 66-daaba looga baxo xisbiya ha la sameeyo xisbiyaha loo sameeyo walaalayaal waxaa kalooto baaq u jeedinayaa waxa weeye waa cuqayda reer budlaan dhibaatada jirtaa waxa weeye cuqaydii lama eedayn karo hadda haddaan cuqaydaas eed badan baan u hayaa haddaan eedeeyo waxa la leeyahay hinde cali cuqaydii bay afkeeda gaarsiisay war walaalayaalow dadka odayaasha cuqayda waxaan idinka baryayaa allah waay ahibaaq abaaye aamin ilaahay hooyaday macaan ha caafiyo aamin waa mahadsantaa ina adeer macaan waxaan idin u sheegayaa cuqayda reer budlaan waxaan idinku dhaliilayaa boorso weyntaad la shaqaysaan walaalayaalow boorso weyntaad la shaqaysaan oo boorso weyntaad xigsataan oo boorso weyntaad u burogoysaan runtaan idiin sheegayaa dhallinyarada ha laga siiyo wasiirada waxa laga siiyo wasiir ku-xigeenada waxa laga siiyo hay-adaha waxa laga siiyo agaasimayaasha waxa laga siiyo wiilasha dhallinyarada ah oo aan qurbaha ka imaan ee budlaan dhexdeeda ku jira ee jaamacadaha ka baxay ee baaga muundada ah ee meelaha biibitooyinka a fadhiya war heedha ninka wax loo dhiiban karo oo mas-uulka ah oo dhallinyarada ah oo aan lacagta haysan xuquuqdiisa ha la siiyo odayaashaas anigu saasaan ugu baaqayaa intaasaan uga haraya odayaashaas ciil baan u qabaa wallaahi billaahi intaasaan uga buuxaa waan ogahay waxa wax kala magiciisii ina iyaga yihiin
haddaan ka hadlo waxa la leeyahay hinda cali uqaydi way afkeeda gaarsiisay ta dhaqanka marka inaan ilaaliyo weeye ila dhaqankeena wuxuu ku saleysan yahay waa cub iyo cir waa hadlin wallahi uqayda waxaan way eed baan u soo jeedinayaa war xishooda oo mas-uuliyadda la idiin dhiibay ilaahay intaa uga baqdaan nimanka kan aan la shaqaynaysaan oo kii madaxweyne waayana beri uu wasiirka qaadanayo inta addaysaan dhallinyarada wax siiya haamina cali guri abaayo odayaashaasaa iga soo booday odayaashii baa dadkii nafti u keenay mid walba guri baa loo gimgimay villa loo gimgimay waxaan ku idhi boorso weyntii buu la shaqaynayaa odayaashaas waxaan leeyahay ilaahay ka baqa siiya dhallinyarada jaaniskooda ninkii doorta ee reer budland usoo baxa oo xuku ee ku guuleysta maamulkana waxaan ka rajaynayaa inuu haweenka iyo dhallinyarada inuu siiyo xuquuqdooda haweenka iyo dhallinyarada inuu xuquuqdooda siiyo kaas ahaan dhallinyarada gabdho iyo wiilalba isugu jira hanalaga joojiyo nimankan diyaasbarada intay banaanada ka soo cararaan boorsooyinka wata oo jaanis walba iyo wax walba iyo wax walba soo iftiima iyagu saa ugu taagan iyo kuwa kaleeta oo boorso weynta aho waddanka ku dhex jira oo madaxweyne walbo la yimaado geedkan maaragtay milki sheega iyo meelaha lagu dhuuqo oo qoriga aho wax la gashto bay wataan wallaahi aranjaanna waa ku jiraan inaan anigu maanta waxba qarinayn anaa garow u dhashay aranjaan baan arkayo ayraboorka safan waxay u safan yihiin anugu maaqaana geedkaa wax lagu dhuuqay wataan waxa weeye madaxweyne walba iyo nin walbo yimaada iyo nin walbo la doorta waa kula dhuuqayaan hala joojiyo hala joojiyo waxa weeyaan hala joojiyo wiil baa wuxuu soo qoray gaas guul walaalo anigu gaas waxba kuma haysta gaasna waxba kama sheegini ama hadduu guul yahay iyo hadduu guul darra yahay tagyayba waqtigiisa waa dhammaaday dadka soo socdaiyo futurekan ka hadlaya umad yahay xanuunsan oo qabyaaladda lagu imtixaamay waxaan idiin sheegayaa cuqayda reer budlaano dhallinyarada xuquuqdeeda hala siiyo war dhallinyarada xuquuqdeeda hala siiyo boorso weynta la shaqaysaane siiya dhallinyarada xuquuqdeeda weli ma arkin wiil dhallinyaro ah oo magaalada iska jooga oo waxaan ku ori inta lasoo qabtay wasiir laga dhiganayo wuu yar yahay wasiir ku-xugeen laga dhigayo agaasimo laga dhiganayo ma jiro nin walbaa waxa weeyaan kii maaragtay tartamayay kuwii garabkooda taagnaa kuwii isla tartamayay kuwii isla cunayay kuwii wax isla dhuuqayay kuwii tarta isla yaqaanay baa hadhow wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo jagooyinkii fiicfiicnaa oo dhan iyagaa qaybsada waan is ognahay anugu waxba qarin mayo cuqaydana intaasaan uga baxayaa intaasaan idin leeyahay cuqayda reer budlaanow intaasaan idin leeyahay walaalayaalow cuqayda reer budlaan iyo cuqayda soomaaliyeed oo dhan guud ahaan waxay ahaan jireen dadku abtirsada cadaaladda odayaashii hore cuqaydan ka hadlayaa cuqaydan casriyaysan anigu kuma hadlayo odayaashii cuqaydii hore baan ka hadlayaa waxaa loogu imaan jiray xeer iyo cadaalad iyo soomaalinimo baa loogu imaan jiray laakiin hadda waxaa soo baxay cuqay siyaasadaysan oo reer magaala intaasaan uga baxayaayo waxaan ku iri iyaga iyo siyaasiyiintii sidii maaragtay sangwejkii ama hambeegarka sidaa isugu dhex jira oo aan nin walba oday walba laba maxaa boorso weyn baa waxay ku haysataa uu sidaa ugu dhex jiraa sidii sangwejkii anigu kuwaasaan la hadlayaa ummadda waxaa u matashaan cuqaydii hore oo lagu aqoon jiray soomaaliya oo ahayd sheekadoodu in ay cadaalad wax u sameeyaan walaalayaal ummadda cadaalad u sameeyo oo ummadda biicab oo xoogaan marso wallaahi maya biira macabayo meeshaana waa mahadsan tahay waxaad samaynaysaan cuqaydu dadka ha u garqaybiso cadaalad ummadda ha u samayso wiilasha yaryarka ah ha la siiyo xuquuqdooda oo dhallinyarada ah oo masaakiinta ah oo naagaha masaakiinta ah ay koriyeen oo faqriga lagu koriyey oo magaalada intay dhexda xirtaan iska maraya oo aan waxba haysan oo idinka idin daba ordaya oo aad ka dhigateen maaragtay kuwa iscabka idintuma xuquuqbay waddanka ku leeyihiine xuquuqdooda ha la siiyo midka budlaan ku guuleysan doono walaal baaqaan baan kuu diraya xuquuqda dhallinyarada sii oo wasiir haddaad ka dhiganayso faa'idi yare abshir waa qof ringibi waddankayga jooga waa soo noqonayaa 10 bisha insha allah ina adeer waxaan idiin sheegayaa ha la siiyo xuquuqda dhallinyarada ha la bixiyo waa taasay taas iga tahay middaada kale waxaan idiin sameynayaa waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal nabadgelyada guud
iyo midnimada guud ha la ilaaliyo. waxaan aad uga xumahay fikirka ah in garowe inuu qof ka qudbeeyo loo diido, inuu garowe inkastoo la ii sheegay markii aan sii waraystay oo aan iray sababta loogu diiday gallan inuu garowe ka qudbeeyo maxay tahay gallan. waxa weeye wax walbuu yahayba waa muwaadin reer Buldaane, xaq buu u leeyahay, madaxweynenimo uu tartamayaa. annagu waxa weeyaan qofka shaqsiyadiisa nin walbaa wuxuu yahay iyo wuxuu qaban karo isa soo bandhigayaa. waxaa la igu yiri xoogaa markii maaragta la qudbeynayo codsi baa la dalbadaa, warqadaa la dalbadaa, waxaas waxaa anigu khuraafaadka ma dhegaysanayo. anigu waxaan eedaynayaa meesha magaalo madaxda la yiraahdaan kasoo jeeda oo garowe la yiraahdo, magaalo madaxda garowe ummadda dhan bay u simantaa, ummadda reer Buldaane bay magaalo madax u tahay, soomaali oo dhanna waxay u tahay waa magaaladeedii. nin walba oo soomaaliyeed baa imaan kara. waana idinku ammaanayaa reer Buldaane inay soomaali ay idin tahay rug Buldaane inay tahay rugti soomaaliyeed. laakiin siyaasiyiinta aan maxamuud saleemaanka ahayn ha laga daayo cucuqaynta, cucuqaynta ha laga daayo, anigu waxba idin qarin mayo. maxamuud saleemaana waa isnaqaanaa xoogaa, waxaan idinku aqaanaa dad wanaagsan baa tihiin, laakiin filimaanta kartooyinka ah oo cucuqaynta la yiraahdo aad baa ugu dheeraysaan. joojiya cucuqaynta ka daaya siyaasiyiinta kale oo Buldaaneyska ah oo deegaanka idinla degan oo xuquuqda aad leedihiin oo kale leh oo waddanka idinkula nool oo quality-giina iyo wanaagiina iyo cilmigiina haddaysan ka badnayn leh oo meesha boosaase la yiraahdo oo Buldaane u ah halbowlaha ka wada yimid, karaamadooda iyo sharaftooda ha la ilaaliyo, nabadda iyo midnimada guudna ha la sugo. waxaan ku idin iri dekadahan aad ku mashquusheenna inta iska daysaan ummadda wax guud u qabta. intaasaan idinka baxayaa walaalayaalow, Buldaane intaasaan uga baxayaa. baaqii horoo nabadgelyadoo soomaali guud baan ku bilaabay, waa ku soo xirayaa. reer Buldaane waxaa la idinka bartay gurmad, markuu colaadi dhacdo, markay baahiyo dhacdo, waxay rabtaba ha ahaato walaalayaal, waxaad samaynaysaan u gurmada gobollada dhexe dagaalka ka socda, baaq nabadeed ugu gurmada. dadkaani nagama go-o, waa dadka yagii, waa ummaddii soomaaliyeed colaadii 1991 foosha xumayd ilaahay naguma soo celiyo. ummaddaas idinka iyo dowladdaba u gurmada. boqor burhaan waxaan ku ammaanayaa iyo cuqayda kaleeto oo soomaaliyeed, hadday tahay kuwa somalilan, hadday tahay kuwa kililka, hadday yihiin kuwa sool iyo saraag, hadday yihiin kuwa Buldaane, hadday yihiin kuwa galmudug, hadday yihiin kuwa Hiiraan, hadday yihiin kuwa Banaadir, ilaa jubbada gaar soomaali meel walba ay joogtaba, sanadka dadkii isu xilsaaray dhibaatadii sool inay u diraan gurmad aad baan leh. waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waana wax sharafa, waana wax soomaalinimadiina aad ka soo baxdeen. maanta gobollada dhexe walaalayaal dagaal baa ka socda, qabiilkii raba iyo qofkuu raba iyo sababtuu raba dagaalkaasi ha ku bilowdo. waxaan idinka fadhinaa insha allah tacaala gobollada dhexe oo dadka walaalaha iyaga ay isku gumaadayaan gurmad nabadeed in loo diro wixii karaankiina ah, gurmad nabadeed in loo diro meesha dagaalka iyo colaadda ka socda. walaalayaal wax weyn baad ka qabateen tii sool, waad ogeydeen oo waa soo afjarteen walaalayaal, tanna insha allah tacaala gurmad nabadeed u dira. waan idinku ammaanayaa markay baahi dhacdo gurmadkaas samaysaan, markay colaadi dhacdo meesha la yiraahdo gurmad nabadeed u dira. waxaan kaloo baaq u dirayaa cuqayda reer Galmudug, waxaan kaloo baaq u dirayaa cuqayda reer Hiiraan, waxaan kaloo baaq u dirayaa cuqayda Hirshabeelle. idinkuna intaa isxilqaantaan cuqaydaasi, intaa isxilqaantaan ummaddaas waxaa samaysaan baaq nabadeed iyo baaq xabad joojineed u dira. dowladdeenna dhexe waxaan leeyahay runtii mar dhan baan anigu dowladdu isu soo noqonaynaa, anigu dowladdu mar dhan baan isu soo noqonaynaa, dowladda waan saluugsanahay runtii, waana taageersanahay, waana saluugsanahay, anigu xaquuqadaan ka hadlaya, because maanta inuu dagaal dhaco ma ahayn. ajantihi dowladda loo doortay maanta oy 2 sano waddanka haysato inuu dagaal dhaca ma ahayn, markaa dowladda saasaan ku saluugsanahay insha allah. laakiin baaqa aanka iyo gurmadka aan dowladda dhexe ka sugeyno oo aan ka codsanayaa waxay tahay si deg deg ah ummadda xabad joojin iyo guddi iyo nabadayn si deg deg ah ugu soo darto.
إن شاء الله تعالى أنت في سنة سئات بدون هتسنتين سيشير قرية ضد فكر كي قدتك لفي عيه ومدك الأسي قدبية وأنا إيدي السلام يا أدبان أوتي على هيدا كبدانو إلى صو حريرة ومارك تأريما هيجا حتى هو يلا يكور قبة ضد ما هدا أنا هالك الله يفكتر هند على هو يكورهم إلىها ومد إلىها كرامي أنت إكرامي سأل الله كرامي أدبان إيدي السلام يا ومد الصومالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.